ciidamada xooga dalka soomaaliya gaar ahaan kuwa komandoska danab oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka maamulka jubbaland ayaa sacadihii lasoo dhaafay weerar waxa ay ku qaadeen saldhigyo xubno katirsan ururka al-shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka weelmero oo ka tirsan gobolka jubbada hoose maalmihii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ah ayaa waxa ay wadeen howlgallo ka dhanah al-shabaab waxaana howlgallada ka dhacay duleedka deegaanka weelmeero ay sheegeen saraakiisha ciidamada xooga dalka inay ku dileen toddoba iyo toban ka tirsan dagaalyahanada ururka al-shabaab sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan ururka al-shabaab ee howlgalka lagu dilay ay dhowaan kasoo bixien xiro lagu tababaro dadka loo diyaarinayo inay isqarxiyaan oo ku taala deegaanka caanoole ee duleedka degmada bu-ahle ee gobolka jubbada dhexe dowlada soomaaliya ayaa baraha bulshada kusoo bandhigtay sawirada qaar ka mid ah rag ka tirsan ururka al-shabaab ee hawlgalka lagu dilay kuwaasi oo ay sheegtay in teleefanadoodii laga helay islamarkaana ay ahaayeen raggii loo tababaray in dhowaantan ay isqarxiyaan saraakiisha ciidamada xooga dalka iyo kuwa maamulka jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalada ka dhanka ah dagaalyahanada ururka al-shabaab iyaga oo qorshahoodu uu yahay inay la wareegaan degmada bu-ale ee gobolka jubbada dhexe halkaasi oo xarumo waaweyn ay ku leeyihiin ururka al-shabaab islamarkaana ay deganaayeen ilaa iyo shan iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dhowrkii saneein soo gudubtay ayaa waxaay al-shabaab ay aada ugu xooganaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka jubbooyinka hase ahaatee dowlada soomaaliya iyo maamulka jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay sare u qaadayaan howlgallada ka dhanka kooxda si ay usoo aafjiraan waktigooda islamarkaana ay gacanta uga dhigaan degmada bu-aale iyo sidoo kale degmooyin kale oo gobolka jubbada hoose ku yaala maamulka jubbaland oo si weyn loogu dhaliilay inaysan qeyb ka ahayn howlgalka wejiga koowaad ayaa hadda waxay muujinayaan inay diyaar u yihiin wejiga labaad islamarkaana ay gacanta ku dhigi karaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada jubbooyinka maamulka jubbaland iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa iminka waxay uruqaasanayaan degmooyin muhiim u ah al-shabaab kuwaasi oo ay ku sugnaayeen shan iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dhinaca kale dagaalamayaasha ururka al-shabaab ayaa weli war rasmi aanan kasoo saaren sheegashada dowladda soomaaliya ay ku sheegtay inay dishay toddoba iyo toban ka mid ah al-shabaab hase ahaatee maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo dowladda iyo sidoo kale maamulka jubbaland ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada jubbooyinka si kastaba ha noqotee dowlada soomaaliya ayaa muddo sanad ah waxaay wadaa dagaalo ka dhana kooxda al-shabaab iyada oo tan iyo xilligaasi ka saaray maamulka hirshabeelle iyo sidoo kale qeybo ka mida galmudug waxaana xiligan ay ururqaasdeen gobollada jubbooyinka halkaasi oo dagaalamayaasha ururka al-shabaab ay ku xooganaayeen shan iyo tobankii saneee lasoo dhaafayqku dooro xirmada bilaha nlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jabanki يكو هذا الان كادمانين مدبلا وغشو بايد دهاب كور نمبر كحديك هال ابرا